magaalada Boorama waa magaalo taariikhi ah waxaana xaruntahay guud ahaan gobolka u dal Boorama waxa lagu qiyaasaa dadka ku nool ku dhawaad inay u dhaxeeyaan 1700 oo qof Boorama waxa ka hirgalay 20kii sano la soo dhaafay adeegyo muhiim ah nolosha aasaasiga ah sida waxbarashada iyo caafimaadka oo kaalin muhiim ah kaga jira nolosha bulshada waxaana ku taala jaamacadda ugu horeysay laga furo Soomaaliland burburkii dawladda rajiimka maxamed biyaas siyaad bare ka sako oo loo yaqaan amud jaamacadda amud waxay dhinaca 40 kilometir kaga beegan tahay magaalada Boorama waxana wax ka dhigta arday kala duwan oo ka kala yimid dhamaanbaynta badan dhulka ay Soomaalidu degto iyo gobolada Soomaaliland ayaa bal waxaanu isku dayi doonaa in qaybaha kala duwan amaba qaybaha ama fakultiyada kala duwan ee ay jaamacadda ka dhigtaan bal inaynu dhex qaadno oo aynu aragno ardaydaasi jaamacadda dhiganaysa aniga waxa la dhahaa magacayga Cabdiqani Faar Axmed waxaan ka yimid gobolka Sanaag gaar ahaan magaalada Ergabo runahantii waxaan joogay halkan aan ku sugnaa sanadkii 4aad bay soo gelaya waxaan ka dhigtaa jaamacadda fakalka engineeringka بسم الله الرحمن الرحيم magacay go aan ismaadi aadan oo dhigta jaamacadda Amud department civil engineering بسم الله الرحمن الرحيم magacay go Cabdi Axmed Xasan kayimiday gobolka Sool gaar ahaan magaalada Lascaanood dhigta department civil engineering magacay go Cabdi Qadir Ahmed Shirwac oo kay magaalada Boosaas Boosaasad ka timid Boosaas ka waran iyo Boorama farqiga u dhaxay runtii farq weyn baa u dhaxay Boosaaso Boosaaso waa magaalo ganacsi oo inta badan waxbarashada oo kale aad iyo aad uma fiicna Boorama waa magaalo waxbarasho magacaygu waa Cabdiqaan Daahir Haaruun ee jaamacadda Amud faculty of civil engineering ka waxaan ka imaaday gobolka Banaadir magaalada Muqdisho Muqdisho aad ka timid ha goorma waxaan ka imaaday 2007 waa halka jaamacadda Amud baad wax ka dhigataa ha jaamacadda Amud baan wax ka dhigtaa ha faculty baad dhigataa waxaan dhahay faculty of civil engineering ka muddo intee leeg baad dhiganaysay waxaan dhiganahay 5 sano ugu dambeeyay doonayaa inaan fikir ku weydiiyo madamood arday tahay muddo 5 sanadood 7 sanadood aad ku sugnayd halkan Soomaaliland duruufihii kugu adkaayay muddadaasi ama qoysaskaaga ama Muqdisho ka soo maray dadka halka kugu sugan ehelkaaga ma ii sharaxi kartaa hal in daqiiqad yar oo kooban runtii haday way jiraan de mararka qaar kood ay waxyaabo adoo macnaha qof walaalka hadda kula hadlayay waxay ugu dhanay kala walaalka oo kala tudwaladu u shaqeynayo xilliga Cabdi Yuusuf oo madaxweyne abeed oo kornay lahaa kala tud galabkii la hadlayay hadaan la soo celiyaday uu dhintay la yiraahday asoo shir ku jira hoobiyo ku dhacay meesha shirka saakiisha kula xareysna deen meesha ku dhinteen marka taas kala kamid waxyaabo ay ugu naxayeen tabay iga soo maray de waxyaabo kale way iska dhacaan laakiin de inta badan ma xasuusto mid ugu naxayeen tabay da xasuusta aan bay ahayd kuli waxyaabo kalena way dhacaan mararka qaarkood in adigu baarkay qof aan la hadasay oo saaxiibka oo kale to daqiiqado kadib inuu macnaha saaxiibada Facebook soo geliyo alaahu naxariisto soo loo tacsiin yahay aragtida kale aniga waxa jira magacaygu Maxamed Daahir Jaamac oo ku dhashay gobolka Awdal waxna ku bartay isla gobolka Awdal sidoo kalena waxaa ka jira Boorama jaamacad kale oo loo yaqaan Elo taasi oo ah jaamacad ugu horeysa ee bixisa qaybo muhiim u ah nolosha bulshada gobolka sida engineeringka iyo computer science-ka oo aan hore loogu baran jirin gobolka maamulka jaamacadda ayaa ka hadlay caqabada waalidka ka haysata taariibka xilliga ay ku guda jiraan dhalintoodu waqtiga waxbarasho kulliyadaha markaa lagu bilaabay waxay ahaayeen 4 kulliyadda civil engineeringka oo markaa ahayd kulliyaddii ugu horreysay ee jaamacad dalka ka furan ay bixiso kulliyadda computer science-ka kulliyadda management-ka iyo kulliyaddan kale iyadana laqooyinka haddaba waxbarashada gobolka ka jirta oo meelaha ugu aqoonta badan gobolka Geeska Afrika ayay haddana dadka gobolka u dhashay la daalaa dhacayaan meelaha ay ku qaataan shaqooyinka iyo aqoonta ay barteen sida ay u heli lahaayeen nolol horumarineed taasi oo dhalintu si xoogaa ugu cabanayso balse sidaasi oo ay tahay ayaa waxaa taageero ballaaran noqotay shaqo la'aanta iyo aqoontaasi isbiirsatay taariibka oo loo yaqaan sibiq dhaqaaq kaasi oo dhalintii waxbaratay fursad ka dhigatay inay noloshooda ay ku dabaqaan waxaana taasi saameyn ballaaran ay ku yeelatay guud ahaan gobolka waalidka dhaqaalaha iyo goobaha tacliinta okay aniga oo ah dhalinyarta gobolka wadal ka soo jeeda waxaan halkan ka sheegayaa dowladda maanta dalka haysatay kulmiye dowladihii ka horreeyay waxay ku soo dhaqmeen cadaalad iyo sinaan waxaa ka mid ah in howladii madaxweynuhu ugu horreeyay jimada Soomaaliland salka u dhigay waa ka mid ahayd dadka Soomaali la wada dega inay wada leeyihiin roodigana lagu wada dhuuqay
ما سوى حنور أجنا رودي دي لقوا دو غي دماثي كل مية عدالة دي كتكسي أنا جاي قلنا الله يا شر ميرات بلا بلا جري سيفي دي دو حلاير أوض بعض هاي سومالي لان ما تلو مسنا سياسة دي جوده وين خلصت هاي أول ريت وهذا ركتان قبل ذي كلو هذا ركتان ولا ليال كل مية ما أنت بس كوي كلك حي شيء رودي دي لقوا دو غي ما شرط ما أنت دلجرة دين الرهاتي ما أنت وين تهريبيا وهي هذه وضل مشي taasna wax keenaya inay iyagu iska aaminaan naftooda inaan waxba qabsan karin wadankooda waxba lahayn aan waxba ka dhalin karin waxa wadamadaas ku fiican yihiin aan wadankeenu aan lahayn taa waxaan la lahayn iska daaya Soomaalidu waxay tiraahdaa haddii aan guroto waa la hadla haba la dhisa wax lagu helo taa waxaan uga jeedaa inaad idinku wax kasban kartaan ee aan idii cid wax weydiisan baan kula talin lahaa dhalinyarada waxaan dhalinyarada taariikh waa waxa weeyaan dadka oo lagu tixgelin aqoontooda oo cilmiga la dhimanayo oo markaa tagtidaan meelihii shaqada yaalay masaaridii aqoontaydii aan wax ku soo bartay siifiyeegii xagga loo meegayo waxa loo eegaya waa xagga weeyaan taa ayaa suurtagelisay inay dhalinyartu taariibaan reermanadii oy ka weynaatay wa aqoontii taa ayaa kaliftay in dhalinyartu ay taariibaan maamulka gobolka ganacsatada aqoonyahanka oo si weyn uga hadlay kaalinta ay ku leedahay taariibku iyo shaqo la'aanta dhibaatada ay dhalinyartu waqtigan wajahayaan ayaa waxa ay ka warramayaan aragtiyahooda kala duwan ee ku aadan dhibaatadaasi iyo sida wax looga qaban karo iyo kaalinta shaqo la'aanta lagaga bixi karo sanad walba waxaa soo baxda intaas oo kun oo arday ayaa jaamacadda camuud iyo jaamacadda eero ka qalin jabiya ardayda markaa halkan wax badan oo dee shaqo hela ma jiraan marmarka aanu shaqaalaysino aniga ka soo qaadaya ardaygii u sarreeyey jaamacadda camuud sanadkii 2013 ayaan qaata waan shaqaalaysiyey wasaaraddu way qortay hay-addii shaqaaluhu way u soo ogolaatay iyagoo qura maaha markaan ka soo qaaday laakiin example baanu bixinay ilaa maanta waxaan rasmiya oo shaqaalaha lagama dhigin qofkuna voluntarily intuu ku shaqayn karaa waa in muxadada runtii cabashooyinka ay ku cawdeen ee dee tabashooyinka ayay ka mid ahay shaqaalayntu taana dee shaqo burku ilmuhu shaqo waayo ama wuxuu ku dhaqaaqi burcadnimo ama wuxuu ku dhaqaaqi tahriib waa wax ka jeediya la helaa ama shaqo loo helaa mana aha shaqaduna dee mid xukuumiya dowladdu uun ay bixiso ganacsatada laga doonaya waxa keliya dhib nagu ah dhalinyarta aqoonta leh ee la dhimanaya aqoontii ee tahriibaya ee doonaya noloshan ay ku jiraan nolol ka wanaagsan inay ka doorbidaan yurub waanu soo aragnay ilaahay wejigii beena u sheegi maaye waddankaagu ilaahay wax kugu sii wax ka wanaagsan ma jiro waxaanayna waddankeena ilaahay ino barakeeyo aynu ka fikirno sidaan waddankeena uga shaqaysan lahayn imika qof kasta oo meel qurux badan isku soo sawiray meesha inagu marihiin cid ilaahay baa ka shaqaysata inaguna halkan oo aan qurxino oon isku sawirno ayaa nooga qurux badan oo inu facebookyada gelino sawiro qurux badan oo waddankeena laga keeno jaamacaddu laba qaabay waafayay u abuurtaa shaqooyinka mid waxa weeye inaan ardaydii barno xirfadii nololeed ee ku shaqo tagayeen ta labaadna in iyagii shaqo abuur oo waxaa jira ardayda ugu horreysa kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu way qaadataa taasina markaa ardaygii waxay u tahay dhiirigelin waxbarasho iyo mid dhaqaalaba dadka ugu badan ee shaqo la-aantu haysaana waa ardaydii jaamacadaha ka baxday sababtuna waxa weeyaan kala doorashada shaqooyinka qof kastaa wuxuu doonayaa inuu helo shaqo xafiiseed iyadoo ay biirsanayso tii iyadoo ku yartahay fursadihii shaqadu labadaa sababood darteed ayaa markaa keenaya shaqa gobolkeenna wuxuu ka mid yahay gobollada Soomaaliland ee shaqo la-aantu baahsani ka taagan tahay waan kugu garaabayaa waa runta inay jiraan dhalinyaro fara badan oo markay shaqo weyda ama tahriib ama dee siyaasada kalaba gelayaan oo nabadgelyadii carqaladinaya way jirtaa xukuumaddana xilbaa saaran oo in shaqo raadis shaqo abuur fara badan loo sameeyo dhalinyarada la jaheeyo ee dadweynaha kalena iyagoo laftooda waxaa saaran in shaqo abuur la sameeyo dadku shaqay samaystaan waa ganacsiyaa la samaystaa shirkado fara badan baa la sameeyaa ee dadka halkaas inuga kala baahaya dhalinyarada laftooda waxaan ku guubaabinayaa ninku intuu iskuulka galo oo uu jaamacad galo oo uu ka soo baxo inuu yahdo shaqaan doonaya oo halkaas soo fadhiista u dheerka dee waa loogu fiicay shaqaba sii diyaaro nin loo sii diyaariyey oo u gelaya ma jirto dhalinyarada laftooda waxaan ku guubaabinayaa inay laftooda intay urursadaan urura ay sameeyaan ay isku tashadaan
ويجي نفسه شغالور مسمين كم بقي واحد نهاي كومبني جوجو بلادن ما أنت شغال شغالها جوجو بدن كشقيا مجاهد البور أو مكذا يجو مرحبا بعيد الله بعد هو جول استوى حوي إنه أم بلاي منك هوس ودي جو وشيدي دي الله أساسية هاي 24 hours كرونتة شوك تاه يمسيه مجاهد تانا هو جول است الله بقول الله شغال بخش dugsiga dhagoorayaasha magaalada Boora ma waa mid ka mid ah iskuulada ugu horeeya dhinaca dhagoorayaasha magaalooyinka guud ee Soomaaliland dugsiga dhagoorayaasha magaalada Boora ma waxa loo yaqaan Nanina Tanoli waxana loogu magacdaray haweeney talyaaniyada ay dooyadu ka hawlgal jirtay dugsigan dhagoorayaasha iyo isbitaalka TB ee magaalada Boora ma aniga magacay waxa la yiraahdaa Faarax Ahmed Ciyaal Balleedahda waa asaasiyashi dugsigan ayaan ka mid ahaa inkastoo hal sano iga sii horeeyay dugsigan waxa la bilaabay 1997 iyo 7 la bilaabay waxana bilowday gabadh loo dhinjiraana Lina Tonelli ba bilowday halkan markaa ay timideen ee isbitaalka TB ga shaqeynaysay markaa projectiga labaad ay ku dartay ayaa wuxuu ahaa dadka dhagaha naafada ka ah markay aragtay mushaakilada haysta ciyaalka yareer taasna waxay ku bilowday meel ka baxsan dugsigan bay ku bilowday halkaas ay ku urursay markii ugu horeysay waxay keentay hal macallin oo laga keenay wajeer macallinkaas oo maxamuud loo dhin jiray kaasoo markii ugu horeeyay ka bilaabay hawsha sideedaba uu bilaabay kadib markay tadawurkii la sameeyay isbedeladii waxaa ku soo biiray aniga iyo macallimiin kale ku soo biiray halkii baanu ka sii wadnay fasalladan baa markaa aanu ku talinay in la dhiso fasalladan baa la bilaabay ardaydii way sii korodhay macallimiintiina waa la sii kordhiyey maanta waxay maraysaa taariikhda aad joogtaan 15 sannadood bay marayaan ardaydii ugu horreysayna waxay noqdeen kuwa jaamacadda maanta ku guuleystay ka soo baxa iskuulkan waxaa ka abuurmay iskuullo fara badan oo Soomaaliland ka dhisan waxaa kale ugu dambeyntii aanu halkan ku tababar ku seennay arday ka timid Muqdisho oo xagga indhaha iyo xagga dhagoolka halkan tababar ku seennay Muqdisho laga furay Jibuuti halkan qaar baan nooga yimiday tababar baan ku seennay iskuulladii ugu horreeyay ee lagu bilaabo suurnabaalaha Jibuuti laga furo halkan ku tababarnay kan Muqdisho halkan ku tababarnay Hargeysa iyo Kanburco macallimiinta iyo ardaydii halkan ka baxday baa halkan ku tababarnay marka iskuulkani intaasoo branch buu u kala baxay jigjiga imika mid baa laga furay wuu shaqeeyaa waxaa ka furayna ardaydii halkan ka baxday oo maanta maamulayaal iyo macallimiin baa ka ah ayaa iyaguna ka shaqeeya dugsigan ayaa waxaa ka qayb qaata wax dhigashadiisa boqolaal dhalinyaro oo la ildarnaan lahaa dhinaca aqoondarrada waxbarashada maadaama uu dhagahooga aanay qabin taasi beddelkeedana waxa ay keentay in Annalina Tanoli ay dugsigani ka aasaastay magaalada Boorame waxaana dugsigani si xoogga wax uga bartaa ardaydaasi dhagaha la waxaana aad halkan ku arki doontaan muuqaalada kala duwan iyo sida ay u wada sheekaysanayaan ardayda wax ka baranaysa dugsigaasi iyo macallimiintooda iyo maamulka dugsiguba aragtiyaha ay ka bixiyeen baahiyaha aasaasiga ee dugsigaasi loo qabo in horumarkiisa kor loo sii qaado halkaa waxaad arkaysaan halkaa kuraasta iyo miisaska ayaan halkan ka shaqeynaan macallinka ah marka waxaan doonayaa haddana inaan anigu sameeyo si tartiib tartiib ah waxyaabaha faraha badan ee loo baahan yahay ee magaalada yaalla inaanu si tartiib ah u sameyno annaguna aada baanu naqaanaa xagga shaqada xariifna waanu ku nahay laakiin laakiin waxay u baahan tahay waxoogaa yaro dakhli la geliyo si horumar loogu sameeyo waxa aanu qabanayno waanad ku mahadsantihiin waan arkay mukulaanle waan arkay markii hore anigoo yar halkan ayaan imiday salaantu salaam fiican ba ahayd iyadana soo korisay halkan nagu soo bartay markaa way dhimatay markay dhimatayna waxoogaa hoos u dhac baa nagu yimiday buu yidhi laakiin anagu waanu jecelnahay inaan mar kastaba aanu sii wadno hawsheedan aanu kor soo qaadno aad baan noo jecelnahay buu yidhi waanan isi dhiganin markii hore dee eber baan waa anag baadiyaana laga keenay maantana waxaan nahay dad waxbartay oo aqoon u leh ayaan nahay yacni shaqadan gacanta ku hayno marka taasaan nagu mahadnaqaynaa annagu iyo dadaalkayga aan samaynayno
وحيري إسبتال كواحد جريدة بدن أوحان وسنية مركز دس كاب بدن وحن دول نقول إن أنا نقول دخاتير نقول دبينا هم بوق أنا وحيد بيشني دكتور كيالة وحن دول يقول إن سكول كان أو سكول شراءها هرمر لجارسي أو لجنا وراح يقولي magarada boorama waxa kale oo isaguna ka dhisan isbitaalka TB da oo loo yaqaan isagana Annalina Tanoli iyadoo isbitaalkani loogu magac daray haweeneydaasi Talyaaniya Daahid waxa haweeneydaasi 2003 lagu dilay magarada boorama iyadoo ay lagu sheegay dadka dilka toogashada ku filiya haweeneydaasi inay ahaayeen kooxa argagixisa sida ay waqtigaas ugu yeedhay xukuumadii Soomaaliland ee madaxweyne Dahar Rayaal Kaahin Annalina Tanoli شنتي بشي تمرات لما نكون يسدح وبرد الناس كهيد إبورة ملقد لي وهاي كم بده هيد فلان كي يسرها لقو سوق هذا دلكن وحنا هون إذا سيل لقد لي عبارة الضبادي هب إني ما يدو كرمير دين عافمات كا كجت تعس بيت الكاسي هون إذا سيل نمين تنولي وحي كريم مه ما كق هذا تين رش بلش هذا لنون ودور كتيب بيدا كجت تعس بيت الكاسي أن لينا تنوري وحي تعاون كجت ده كلام ودور كتيب بيدا كوس عن عس بيت الكتيب بيدا مجال ده بورما انتو ينكا دو ينكا عافمات كيهوبا يدو سب الله رم ما وجه اللي كجت دبعت ده هي ستدت كاسي لنا ودور كتيب بيدا هذا ما متكم دو ينكا كاول جرا عس بيت الكاسي مدة دير كشقيني يي isla markaasina ugu timid aanina tanoli waqtiga ay soo caadigtay magaalada boorama iyo la waqtiga halkaas lagu dili doono ayaa waxa ay iga warantay kaalinta ay kaga jirtay isbitaalka haweeneydaasi aanina tanoli waa markii ugu horeysay aan taaladani soo booqno iyadoo halkana ay ku xardhan tahay in aanina tahay goobtani saacadeedu waa 4:20 bishii 19aad sanadkii 1996 ilaa iyo 5tii bishii October 2003 waxaanay imika isbitaalkani loogu mayeeraa isbitaalka Annalina Tanoli waa qabadkii Annalina ayaynu ka xusi doonaa in yar oo kooban iyo isbitaalkan kaarinta ay ka geysatay 1996 iyo 6tii bay halkaas soo taag isbitaalkaasan ka shaqeynayo waanu umulisaana kay soo wareegtay gudniinka fircooniga aba igu soo wareejis dartii igu soo wareejisay tir waan ka goynayaa lacagna waan ku siinayaa kadibna shaqaalaha meeshii ka noqday kadibna maxaan ku ilaaday waaniga ilaa aalaanka jooga islaanta tubir weyn oo ay boorama isbitaalka iyo beeshinka u garin bay u gashay dhowr iyo toban kay shaqeynaysay waxay soo qabatay Soomaali oo dhani hadday jirtana ma soo qabanaysaa hadday joogtana ma qabanayso isbitaalku imika dawadiisu waa laglaagtig raashinkiisu wuu kala go'aa dadka u barbarya sidii iyo si u dhowtoona maah leebarkaana mala bay siinayso bari bay siinayso bariis bay siinayso timir bay siinayso caanay siinayso raashinka kale iska daah raashinku ma kala go'ayn annagaa bar ku qabnay caafimaadku waa mid ka mid a meelaha gobolka ugu wanaagsan Soomaaliland waxaana ka jira gobolka adeeg waxbarasho oo la xidhiidha dhinaca caafimaadka waxaa ka soo baxay dhakhaatiirtii ugu horreysay ee ka soo qalinjabisa jaamacadaha dalka waxaa ka dhisan kuliyadda lagu barto culuumta ilkaha ama loo yaqaano dentiska waxaana si mutada macallimaha loogu daweeyaa dadweynaha gobolka qaar badan oo ka mid ah waxaana aan ku arkay goobtaasi oo aan kula kulmay dhalinyarta baranaysa dhakhtarnimada ee halkaasi u jooga in ay practice gareeyaan shaqada ay barteen ayaa waxaa iyagoo gacanta ku haya aan kula kulmay hablo iyo wiilalba sida ay u wadaan shaqadaasi iyadoo halkaasina ay ku xardhan yihiin sawirada dadka dhibaataysan ee sida mutadawacnimada ay ugu daweeyeen dhinaca ilkaha oo sawiradaasina ay muujinayaan markii hore dhibaatada ilkaha ka haysatay iyo markii arrintaasi loo dhammaystiray sida ay dadkaasi ilkahoogu ku dambeeyeen waxaana ka warramayaa Dr. Saciid Axmed Walhad oo isagu khabiir ku ah kulliyadda caafimaadka ee magaalada Boorama ee Jaamacadda Camuud ka dhakhtarka dental school-ka sameeyay aniga professor Saleem baa waxaan tagnay London waxaan kula kulanay London baan kula kulanay South King's College ku joogay markaa wuxuu habeen buu yimid waan iyo waan daalo bal gacmahayga waxaan ku dhinyow dhigayso magaaladii Boorama hadaan eegnay inay 100,000 qof ku nool yihiin hadaan example ka soo qaadno oo nin walba 2,300 ilig leeyahay waa 3,200,000 ilig waxa laga yaabo habeen walba inay 500 oo ilig 500 oo kun oo ilig inay habeen walba xanuunsanayn cidda weynaysana ma jirto balaa waxa ku fiican intaad meelaha ka shaqaynayd inaad dadka wax u tarto actually waa ka soo gareeyay
لقبلوت كديب ونقدبي ميدي مدو ايجاجي هرقي سابورا مو ايجاجي ان فاينل روحو ديسار قريين والسود ديبو مركا لابدا كوني يتضب ديبو نوي ميدي لابدا كوني سيدي ديبو يمدكا سوح الوريا وحانو باحاني وحي بدلي كومان كيني نادات كيني نادو شقيسي لكن وحان كوو كيني اناد برودكت هو سارتو عناك جوري يستارتي لابدا كوني سيدي لابدا كوني يو صدح يتوب كيب مركا قروب كيوري صلاب يتوب بو ساري gobolada oo dhan bay joogan waxay joogan boorama waxay joogan hargeysa waxay joogan burco ee gruubkii labaadna sadexdii hore soo socday imi gruubkii saddexaad bay imi soo socday actually waan mar dhoban waan isku raawada arki doontaa sawir shaqeynaya arki doonaa bawdeecid wada arkayse mar dr saciid axmed walhad waxa uu inoo sharaxay baahiyaha kala duwan iyo ardayda kala duwan ee kasoo baxday kulliyadaha caafimaadka ee magaalada boorama xarunta gobolka awdal gaar ahaan jaamacadda amuud هذا waxaan la kulmay isla ardaydaasi dhiganeysa dhaqtarnimada qayb ka mid ah oo dhinaca dentalka in dentistka ay nooga waramaan adeegyo kala duwan oo ay uga shaqeynayaan bulshada iyo sida ay u abuurayaan in ay dadka ilka u galiyaan oo ay u sameeyaan iyadoo macallinkooduna uu dul taagan yahay hadba mid ka mid ah ardayda sanadka baxaysa oo isaga laftiisu gacanta ku haya shaqada uu haatan ka hayo isla kulliyadani ayaa bal waxaan weydiiyey dareenkiisa iyo waxa uu halkan ka qabanayo emek hawshan aanu wadnaa waxa weeyaan waa complete denture balaadha waa qofka ay ilku dhammaan ka wada maqayn markii hore waxaan soo wadnay qofka ay laba ilig saddex ilig ilaa afar ka maqayn laakiin hadda waa complete denture balaadha waa qofka ay dhammaan ilku ka wada maqayn marka waxaan u shaqeynaa waa dadka community-ga dadka low class-ka aynu inta badan u gelinaa dadkaasoon awoodayn inay gashadaan ilkaan maadaama ay koska lagu gashanaya lacag aad u qaali ah tahay skill lab-kan weyn waxa nooga yimaadaa dad badan dadkaas waxaan u gelinaa ilkaan kala duwan kuwa qaybta complete-ka dhammaystiran tiran iyo kuwa partial-ka baakin waxa la yaqaan fantop xaggana waxaan uga bixinaa xaajibile barnaamijs wax weyn ardayda waxa ku bartaan oo loogu talagalay inay ku bartaan buuxinta ilkaha marka la buuxinayo marka waxa weeyaan waxay leeyahay artificial teeth marna la saarayo marna la soo gelinayo soo ilkahaasi ay berber garanayaan dadka markaas ay ku buuxinayaan cudurka fistuulaha oo dhibaato xoogo ku haya hablaha waqtigooda uu da yar yahay ee la guursado oo la sheegay inuu ku dhaco dadka u dhexeeya 15 jir ilaa iyo 20 jir ayaa cudurkaasina waxa uu yahay dhibaato soo wajahday mandaqada gobolka dr saciid axmed walhad ayaa waxa uu sheegay in cusbitaalka fastuuluhu uu ka jiro magaalada boorame waxaanu ka sheekeeyey oo ku dheeraaday duruufta keentay in cusbitaalka fistuulaha amaba loo yaqaano isku furanka xagga hore iyo xagga dambe ee dumarka sababta uga bilaabmay magaalada boorame iyo halkii uu ka soo unkamay actually waxaan ka sameynay magaalada boorama waxaana hal buulaha oo actually dr qaws oo isagu training ku soo qaatay addis ababa markaa waqtiga uu trainingkiisa ku jiray ayaa wuxuu la gudbay gabadh soomaaliyeed oo u baahnayd macnaha in xanuunka laga daweeyo gabadhaasi markaa nabar weyn aada weyn baa u yaalay ku yaalay oon la samayn karaynin markaa gabadha dhakhaatiirta marka halkaa joogta waxay ku tashadeen in loo sameeyo midhqirka dhinaca looga daluuliyo si ay saxaradu halkaa uga timaado meel baadiyaana way ka timiday markii dambe arkay inuu soomaaliya yahay tirwarni oo maxay sameynayaan markaasu yidhi sidaasaa arrinkaasaa lagu sameynayaa waxay tahay daaru kulley baadiyaan ka yimid halkana marka layga daluuliyo dee waxaan saxarada xanskaga wari halkee baan ka heli bay tiri baadiyihii waxaad u sheegtaa inaan sidayda iska ahaado in lai daayo actuality isaga raad badan bay ku reebtay markii aan soo noqonayna oo arrinkaa kayskaasaan la kulmay maxaynu yeelnaa markaa sidaasaan markaa fikirka ku bilownay cusbitaalkiina markaa sidaasaan ku samaynay markaa cusbitaalkaasina wuxuu ku waxa weeye yacni meelaha af soomaaliga lagaga hadlo dhan waa cusbitaalka keliya hata ku yaalla xataa waxay ka yimaadaan bukaanadu buulaha way ka yimaadaan haddaba sidoo kalena waxa uu ka hadlayaa dhakhtarku bal baahiyaha keenay in cudurradani ay ka daweeyaan dadka ku dhaqan gobollada kala duwan ee salal gabiley iyo awdal kuwaasi oo uu sheegay inaanu jirin dad la nool cudurka fistuulaha waqtigani inta badan iminka awdal iyo salal iyo gabiley hal qofoo la nooli ma jiro fistula la nooli waan ka dhammaystiray qof ay kusoo dhacda mooyaane uu ku yartahay iminka gobollada bariga ee soomaaliland baan wadnaa yani sanadkii u dambeeyey
إلا لو بقولي كبدين أنت كيسك لقى كاني برا وحنا قاعد وسويل فيشن مركايدنا واحد رجينا صرنا ده صوص صعدة إن قولا دبر كنا يعني إن شاء الله وكده مستريتون هدي أبيرة عاوزين حنون كفصل هو حنون هرت آدو دبعة بدن تمر كده ده كآد كوير كودعة أنت بدن ضد كودعة أنا ضد بلشدة لقى ده حسارة on xiriir badan la lahayn way gabad u reysa oo kaadeedu ka socoto ama saxaradii ku socoto oo dhowr toban jir ah oo odigeeyay furay dad ayayna saaxiibay raatay mujjada dadka laga daweeyay cudurka fistulaha ayaa si bilaash loo uga daweeyay magaalada Boorama waxana uu ka hadlayaa dhaqtar Saciid Axmed Walhad mar kale isbitaalkaasi isban waa isbitaal free ah wax loogu sameeyaa free of charge dawada qalliinka iyo cuntada intaba waan siinaa wuxuu ka mid yahay qayb isbitaalkayga laali isbitaalka marka bukaanka ee isbitaalka soo jeefsada ayaa waxaanu saaraa qiimo yar qiimaha yar ayaa waxaan ku sameynaa bukaanka kale fistulada loogu sameeyaa haddii inta magaalada tagto tirada waa dad masaakiin oo halkan jeefay kale wax si nina ku siin maayo laakiin serviceka caadiga qabaneen mun baan yar loo saaray nina ma oga waxa laga qaadiyo intii caadi ah kaasa marka iyagana marka ku daboola marka lagu siiyo wax walba bilaash looga dhiga magalada Boorama oo ay ku soo kordhayaan guud ahaan baynta badan gaadiidka wadooyinka dhismayaasha dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha imaaradaha dhaadheer iyo guryaha oo suwaasi xawliyo uga socda magalada Boorama ayaa waxaad ka arkaysaa guud ahaan ba muuqaalka kala duwan ee magalada iyo karinta ay kaga jirto dhinaca horumarka iyadoo aad ka arkaysaa bulshadu inay si xoogaa wax wada qabsanayaan magalada Boorama waxaa si xawliyo uga socda dhismayaasha daaraha dhaadheer oo ka muuqda marka aad dhex maraysa magaalada iyadoo halkaasi aanay hore u jiri jirin muddo 10 sano ka hor daarahaasi dhaadheer waxaana muuqata inay dadku dhinaca dhaqaalaha iyo tartanka dhinaca horumarka nolosha ay ku tartamayaan kuwaasi oo si xawliya ugu hirdamaya magaalada Boorama waxaa si qablaan uga jira adeega dhinaca biyaha oo aad arkayso meel kasta oo ka mid ah in ay biyo ay haystaan taas oo inta badan ka jirin guud ahaan degmada kale ee Soomaaliland waxaana magaalada Boorama ay taasi ku kasbatay shirkadda gaarka loo leeyahay ee Shaba oo kaalin muhiim ah kaga jirta nolosha dhinaca biyaha ee dadweynaha gobolkaasi ku dhaqan magaalada Boorama oo aan hore uga jiri jirin gaadiidka yaryar ee loo yaqaan bajaajka ama gaadiidka iskaga dhex socdaala guud ahaan magaalooyinka kala duwan ee ay ku kooban tahay magaalada Boorama ayaa waxaa halkaasi si xawliya ugu soo kordhaya gaadiidka loo yaqaan bajaaj iyagoo boqolaal ka mid ah gaadiidkaasi aad ku arkayso goobaha kala duwan ee nolosha aasaasiga ay ka socoto waxaana aad arkaysaa halkaasi iyadoo gaadiidkaasi ay si xawliya isku dhaafayaan iyagoo dadka gobolkuna ganacsi kala duwan ay u adeegsadaan adeeggaasi loo yaqaano gaadiidka bajaajka waxaana halkaasi si xawliya uga socdaa dadka gobolka oo kaalin muhiim ah kaga jira noloshooda gaadiidkani haddaba mid ka mid a gaadiidka bajaajka oo aan ku qabsaday baahiyihii kala duwanaa ee gobolkaasi waqtigii aan ku guda jiray barnaamijka ayaa waxa aan kulan kula yeeshay mid ka mid a darawallada gaadiidkaasi oo isagu ii sheegay inuu ka quudiyo laba qoys oo uu isagu mas-uulka yahay islamarkaasina waxbarashadooda caafimaadkooda iyo noloshooda kaleba uu kaga quudiyo gaadiidkaasi bajaajka loo yaqaano sayladda xoolaha ee magaalada Boorama waxay ahayd mid xoogu liidataa waxaana ii sheegan dadka gobolku inay haatan ay fursad keliya u arkaan in ay ka iibiyaan dadka ku nool magaalada Boorama oo keliya amaba dhaqdhaqaaqa hilibka maalintii lagu cuno magaalada Boorama oo keliya waxaanay sheegeen inaanu jirin ganacsi badan oo xoolo looga dhoofiyo saylada magaaladaasi dadku waxa ay tilmaameen inay xoolo kooban ay soo gaadheen magaalada taasi beddelkeedana ay jirto waqtiga ugu dhaqdhaqaaqa badan waqtiga muusinka xajka haddaba waxaan halkaasi kula kulmay odayaal kala duwan iyo dilaaliinta iyo dadka xoolaha halkaasi kaga ganacsanaya iyaga oo ka hadlaya baahiyaha kala duwan iyo ganacsiga halkaasi ka jira saylada uu socodkeedu ma badna maalmaha ciidda ayaa xoolaha aad loo ibsadaa inta ka dambaysa uu socodkooda uu yaryahay maxaa yareeyey socodkooda waxaa yareeyey kala socod baan jirin saylad saylad u dhaafaysaan jirin inta saylada loo iibsa saylad kale loo iibgeeya ayaana jirin waxaa midida lagu qalo maaha in wax kale oo soconaya oo loo baahan yahay marmar ayaa la arkaa in xoogaa dibii timaado oo la iibsadaa oo iyaduna maalmo kooban oo xadidan ah
xoolaha inta halkan laga yibsado maan loo dhoofin barbare iyo aan xoolahan dhoofaan ee qayb ka ah xoolaha halkan imaada walaa xoolaha dhoofayay dibidaaba marbar la arkaa way yari adigu ma jiro ciidda way ka sokeeyay ma in jiraan wax saa u socdo oo maalintii intee leeg baa lagu yibsadaa bay qiyaasaan kula tahay halkan maantii adiga meelaha wax lagu yibsadaa meelaha dhowr boqol boqol iyo konton laba boqol oo midi u badan waxaan ka mid ahay dilaaliinta halkan joogtada ku ah kolley xagga hargeysaadna goobaha carafadu gaadho iyaan tagaa labada sayladoodba macno khayar warhayana waan ahay kolley waqtigan iminkaan ku jirno sayladahana maaragtay somalilan waxaan filayaa dhammaantood inay isku wada mid yihiin waqtigan iminka ah oo aanay wax kala duduwaansho oho badan aanay lahayn dee meel khayar dakhli roon way jirtaa oo de hargeysoo kale kolka xoolaha laydhaa een la qalayo dee way naga dakhli roon tahay way ka badan tahay intii maanta halkan looga baahna way ka baahi badan tahay hoteelka rays waa mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn ee Soomaaliland ka jira waana mid ka mid ah hoteelada ugu casrisan waxaana halkaas isugu yimaada boqolaal dhalinyaro ganacsato iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee gobolka iyo dadka dalxiisaya oo si xawliyo u xiiseeya booqashada hoteelka rays waxaana hoteelkaasi guud ahaanba qarinaya cagaaranka ka muuqda guud ahaanba hoteelka hoteelkani ayaa haddaba waxa uu kaalin muhiim ka qaataa waxbarashada kala duwan iyo ardayda u soo socdaasha gobolka maamulaha guud ee hoteelkaasi oo kula kulmay barxadda hoteelka ayaa waxa uu ka warramayaa horumarka gobolka uu kaga jiro hoteelka rays waxaa jira dalxiisayaal badan oo markay imaadaan hoteelka soo booqda dadka qoysaskooga soo kaxeeya dhalinyarada boorama soo booqata dadka meelaha kale ka imaada qurbi jooga cid walba bal dadka sidaad u qaabishaan dadka walaalo dadka horta sideedaba hoteel marka hoteel laga hadlayo waa inuu horta dadka raalli geliyo dadka oo imanaya waxaanad moodaa dadkan inta badan imanaya inay weliba yihiin dadka ka yimaada caasimada Soomaaliland Hargeysa Burco yacni Soomaaliland meelaan laga yimin ma jirto waxaad moodaa xataa Muqdisho dad u dhashay Muqdisho inay yimaadaan hoteelka iyagoo hoteelka unu danlay si ay ugu nastaan gobolkana u daawadaan inta badanna waxaa shaaciisa aad u sii shaaciyey ardayda faraha badan leh ee jaamacadda Camuud ka imanaysa iyo madaxda goor walba ku soo hiilanaysa hoteelka magaalada Boorama ayaa waxaa si xawliyo ugu soo kordhaya ardayda wax ka baranaysa jaamacadda Camuud iyadoo jaamacaddaasina ay dhigtaan dad lagu qiyaasay in ka badan 5,000 oo qof jaamacaddaasi ayaa haddaba ardayda kala duwan ee ka imanaya gobollada badan ee ay Soomaalidu degto ayaa waxa ay soo geliyaan gobolka dhaqaale kala duwan iyadoo boqolaal kun oo dollar loogu soo diro goobtaasi ay wax ku baranayaan taasina ay keentay inay ka qayb qaataan horumarka dhinaca kirooyinka guryaha iyo ganacsiga kala duwan ee gobolka ka jira waxaana dhaqdhaqaaq xoog ah u sameeyeen baahiyaha aasaasiga ee kala duwan ee gobolkaasi ardayda ayaa waxay si xoog ah u kireystaan guryaha ay wax ku baranayaan iyo weliba goobaha ay seexanayaan iyagoo camira hudheelada iyo xarumaha lagu iibiyo buugaagta kala duwan magaalada Boorama waxaa si xawliyo ugu soo kordhaya wadooyinka kala duwan ee halkaasi laga sameeyey waxaanad arkaysaa wadooyin waaweyn oo u muuqda inay cusub yihiin islamarkaasina waqtiyadii ugu dambeeyey laga hirgeliyey gobolka magaaladaasi ayaa waxaa haddaba ka qayb qaatay dhismaha wadooyinkaasi iyagoo mas-uuliyadda ugu badan lahaa dowladda hoose ee caasimada gobolka awdal ee Boorama maayirka magaalada oo aan kula kulmay bal waxyaabaha ay ka qabteen halkaasi ayaa waxa uu sharaxayaa aragtidiisa ku wajahan horumarka dhinaca wadooyinka ee gobolka wadooyinka halbowlaha magaalada u ah oo dhan annaga ayaa dhisnay wadada isku xidhaysa jaamacadda iyo airportka wadada kasoo bilaabmaysa wadada Jabuuti ilaa Hargeysa ilaa kusoo xidhmaysa Barsaab kasoo hormaraysa guriga martida kusoo xidhmaysa wadada xaafadda Sheedheer la yidhaahdo wadada la yidhaahdo wadooyin badan oo aan bannaynay waxaa ugu dambeysataa Sheekh Cali Jowhar oo iminka faraha laga qaado markaan yurub ku maqnaa xadhigga laga jaray baa ku jirtay Salig baan u dhisnay inkastoo weli qayb noo qabyo tahay Sarimadaan u dhisnay dhifulaman badan baanu sameynay runtii oo maanta yacni aanaan qiimeyn karaynin ama degmada markaa dadka xoogaalka iyo dhaqaalihiga markay eegaan ay noo mahadnaqayaan bridge ayaanu dhisnay oo dooxyada qaarkood meelaha qaarkood oo dhimasho keenay maanta bridge ayaanu ka wadnaa waxaana naga caawiyay GBLG-ga runtii aad baad mahadsantahay Maayir waxaan doonayay su'aal aad u muhiim ah oo Boorama aan ku tahay ayda ku fara badan magaalada bal ayda iyo dowladda hoose oo wada shaqeeya maxaa ka dhexeeya horta aad baad mahadsantahay waxa weeyaan horta
meelaha qaar kooda idu kuma noolaan karto degmada boorama een mar horna waa sheegay hargeysna waxa baantay in looda laga dhameystiro booramana in ayda laga dhameystiro een burcan in riyaha in laga dhameystiro een een geela iyo berbera marka waxa weey meel kasta waxba caqabad ku ah yar liba loo sameeyo horta ayda imika ayaan saako ugu dambeysay baan oo een aniga iyo fulintayda kooda hadlaynay in aan weey gambilowno marka waxa weey aydu aad bay magaalo ugu badan tahay laakiin imika een waanu sameeyna bariyo hore marka weey hawsheeda lagu jiro waa laga istaagi jiray laakiin imika waan bedelnay een istaraatiijiyada nooca ah marka weey ga howlgalan sameeyna aydu duurka ay galaan inta ay soo noqonayaan wala sugayaa kadibna in la tirtiro oo qaabka loo dhameystiro marka imika ayaan ku tirjirnay inaan dhameystirno ee mararka qaad koodna dawaab la isku dacayaa aydu waa mararka qaad waa noo codayaan beewana insha Allah ana ilaalayna in waa aroor hore waa abaar toddobadii subaxnimo waxaad ka shaqeynaysaa mid ka mid ah laamiyada laga hirgeliyay magaalada Boorame waxaad sameynaysaan inaad dariiqa laamida koonayaashiisa aad hawl ka qabataan bal hawshan aad qabanaysaan iyo dareenkaaga iga waran hawshan aan qabanayna waa mid aanu dalkan wax ugu qabanayno oo aanu wadooyinkan ka baxa magaalada ku daryeelayno dareenkaygana waan ku faraxsanahay anigoo u soo arsaaq tagay meeshan yoomkaygana ka helay oo ubad weliba ku korsanaya aad baan ugu faraxsanahay shaqadan qabanay imsadii subaxnimo ayaad saak halkan timid waxaan imiday lixdii meelahaas ayaan imiday shaqadan aad qabato ma shaqo aad maalin walba qabataa mise waa shaqo aad ku xoogsato oo marar kuu soo baxda inta badan waan ku xoogsadaa oo maalin walba waan soo baxaa haddii alla siiyana waan galaa haddii kalena waan iska hoydaa waan gartay imise ciyaalaad ka biilisaa ama qoysas ama dad kugu xidhan oo nolol maalmeed ka sii hela shaqadan aad qabato waxaan ka koobanahay qoys sagaal qofa toddoba caruur aan anigu dhalay iyo gabadhiga dhashay iyo aniga sagaalka qof ayaan ku noolahay shaqada iyada marka iskuulka imisaa ku dhigtaa shan qof ayaa iskuulka ay dhigtaa labana malcaamada dhigtaan labana xaafada iska joogaan marka intaba halkan baad ka biilisaa intaba halkan ayaan ka biiliya dareenkaaga shaqadan ka waran aad ayaan ugu faraxsanahay hadaan helayo maalin walba yoomkayga maalintii aan waayena waan iska nastaa waan ku faraxsanahay daba injineerka wadadani dhisaya ayaa waxa aan jecelahay bal inuu inoo sharaxo dareenkiisa ku aadan hirgelinta wadadani iyo qaybta ay ka tahay horumarka ka socda magaalada Boorama waxa wadadan isku xidhaa magaalada iyo jaamacadda Camuud run ahaantii waxay ka mid tahay waxyaalaha horumar kale ee lagu tallaabsaday ummadana wax badan faa'iido iyo horumar u leh wadadan oo kale ma magaaladii iyo jaamacaddii bay si gaar ah isku xidhaysaa sidaas weeye waxay isku xidhaysaa jaamacadda iyo magaalada waxa kale isku sii xidhi doontaa magaalada iyo airportka ay isku sii xidhi qaybteeda labaad adeegyada kale ee gobolka ka jira ayaa waxaa ka mid ah in magaalada Boorama loo samayn doono adeega korontada dhinaca tamarta iyadoo laga bixi doono korontada dhinaca shidaalka sida ay sheegeen shirkadaha ka shaqeeya halkaasi qaar ka mid ahi waxaana halkaasi laga hirgelin doonaa adeega dhinaca tamarta waxaana aan halkaasi ku booqday goobta laga dhisi doono iyadoo laga faa'iidaysan doono hawada isla markaasina mashruucaasi uu ku kici doono lacag lagu qiyaasay milyaayiin dollar sida uu sharaxayo maamulaha shirkadda korontada ee magaalada Boorama waxaan u guraynaa imika horta waxaanu ku shaqaynaa jiinada generatorska kuwaas oo isticmaalaya diesel nafto kuwaasoo kos badan ku keena taasina ay keentay inuu leerkeenu noqdo leerka ugu qaalisa marka kastamarka laga iibinayo laakiin mashruuca hadda aan u guurayna waxa weeyaan inaanu ka faa'iidaysano khayraadka dabiiciga ah ee renewable energy-ga wadankeenu leeyahay ee ilaahay ku maraystay laba mashruuca marka ay ka midi waa gabagabo midna waanu bilaabaynaa hadda gabagabadii waxa weeyaan ka dabaysha aynu ka faa'iidaysano korontada ka dhalanaya dabaysha hadda waxaanu ku jirnaa labadaasi mashruuc midkiiba ku baxaya half million dollar waxaa iska kaashaday shirkadda korontada Aalog iyo World Bank oo soo dhaxmaray Somaliland Business Fund waxaan rajaynaynaa in sanadkan bilowgiisa aanu dhammaystiri doono mashruucaasi oo soo saari doono tamar dhan 1 megabyte kaasoo ku filnaan doona magaalada Boorama dhammaan bulshada faa'iidada ay ka helayaan waxa weeyaan laba mid ta koowaad waxa weeyaan iyagoo heli doona qiimo jaban oo koronto noloshooda ku beeskareysa qiimaha ayaa jabaya oo noqon doona sida wadamada jaarka inuu aad u jabo ta labaad generatoriskan guuxa iyo pollutionka airka ay ku sameynaya hawada ay wasakheynayaana way ka joogsan doontaa labada faa'iidada dadka waanu haynaa bara saabka gobolka awdal cabdo axmed aayir una xafiiskiisa kula kulmay ayaa waxa uu si xoogga uga hadlayaa horumarka ay ka samaysay xukuumadda somaliland muddadii gobolkaasi ay ka shaqaynaysay tan iyo sanadkii 2010kii
إلا دورت حكومة حسب قتلت ذلك أي كلمية قبل كان سومالي دمر كأي نبى ميشو تشوجو وحوس يارو بواركا لكن قبل هذا سومالي لان ما تشارتو وحكي قبل شديد يهرو مركيد يد اسمه هيد أيارنتي وقبل كان يكو كوكية أنا قاعد نسرع مركا لا يجو مقالة مذح ويلا سأسباب بغاني een ay ku sahleeyso inay noqoto horumar badan ka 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 socdo een goolkan inuu ka labaad uu noqon karo een sababtuna ay tahay waxaan qiimeynaya een de jaamacadu umadu oo amuuda shaaba oo shirkada biyaha een een azarda oo ah shirkada dhismayaasha oo doing een waxaan oo dhameey horumarka أي لا صعدان وكم ديهين أنا بمركي آنمي إن ودّا دلا يبور ما أود حيس أوكله إن بعد سنيد أم بند نين إن سنة كي لبده كون يصدح يطبنك إلا لبده كون يأفر يطبنك أي دمات كيسي كصاف مير قريب توين أقول بلارنا إن وحقة الحكومة إن هرمك ده قبل كسرة أي قريب كتايو كم يتع ورنتي وحبدن قبل كوسانيس مقالات بورا موحا كريم مهمة كلها وكسن تن تاريخ بدالكا سنة كي كون سقال بغل يصدح يسقاشن كي ولغو سوى الدورتي وكما دي رايد كايد مرحوم محمد حاج إبراهيم عقال مدحويني إلا بادي سومالي لان سيدا وكرانا وكو حيجين وها عبد الرحمن أو علي فارح مدحويني كو حيجين كي سي يدا ولغو الدورتي دوكسيقا شيخ علي تومر يكوية اللا مقالات بورا ميون هالكاسين أكو بوغدي dugsigaasiyo ay arday kamid ah tan wax ku bartaan goobtan ayaa waxay caan ku tahay sidii wada arkaysaanba hoolkii lagu qabtay shirkii 1939kii ee lagu soo doortay madaxtinimadii madaxweynihii labaad ee Soomaaliland marxuum maxamed xaji ibraahim ciqaal iyo madaxweyne ku xigeenkiisii cabdiraxmaan oo cali faarax goobtan ayaa waxay caan ku ahayd aasaaskii iyo dhismihii dawladnimo ee Soomaaliland iyadoo burcana ahayd heshiisii heshiisintii iyo isfahamkii dawladnimadii iyo ku dhawaaqidii go'aansitaanka Soomaaliland magaalada Boorama oo lagu tilmaamo hooyooyinka aasaaska dalka Soomaaliland ayaa waxa iyaduna ka muuqatay halkaasii buurta loo yaqaano Sawa oo iyadu ah buuraha ugu gariirka badan dalka iyadoo buurtaasi sanadkii ugu dambeeyay gariir badan ka sameysay goobaha kala duwan ee buurtaasi ay saameynta ku leedahay haddaba gariirka buurtaasi ayaa inta badan waqtiyadii hore waxa uu sababay in dadka gobolku ay iska yareeyaan ama ay ku dhiiran waayeen imaaradaha dhaadheer ee dhul gariirku dhibaatada uu ku hayo waxaana halkaasi kula kulmay mid ka mid ah dadka deegaanka oo ii sharaxaya bal buurtaasi sawa marka ay gariirto iyo saameynta ay dadka ku leedahay buurtaasi dhowrkaas sano aanu la faciisay jooga saddex sano gariirna u qabsaday la faciisay waa maxay aan yiri البو سو بقريت اللي يجري كبعدي كل كقريت كسو أباي قريت اللي يجري وانت كاسي وده قريتي وانا خايته مركا انت هذا قاعد بيسدو بل دارين كاعد نوع عبر مخ قريت كاسو وده عيب بورت السو واحد كوفر دابا اللي راها علم عجيبة وعلى مك يقانو قريت كاسو واحد دارين ناي بل كيو ده قاعد جيب كيس وده قريري أغلب منو قدومين أغلب منو كدومين لفعيس سدع سان كتريمي magaalada Boorama ee gobolka Awdal Guudaanba waxa ku wareejisan buuro kala duwan iyadoo buuraha ugu caansan ee magaaladaasina ay ka mid tahay buurta loo yaqaan silsiladda Golis iyo buurtaasi Sawa sidoo kale waxaad arkayso goobaha waxbarashada sida jaamacadda Camuud oo buuro waaweyn ay ku hareereysan yihiin waxaan uu gobolka ku dul yaalaa buurahaasi taasina waxay keentay in gobolku inta badan uu noqdo mid qabow oo qabowgiisu uu ka hooseeyo gobollada kale ee dalka haddaba magaalada Boorama waxaa kale oo aan ka jirin inta badan hay'adaha dawladda ee ka dhisan caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa taasi oo beddelkeeda dhalinyar badan ay shaqo ka heli laayeen iyadoo madaarka magaaladaasi oo aan booqday abaara 8:00 subaxnimo waqtigii aan ku guda jiray barnaamijkani waa guudaanba mid albaabadu u laaban yihiin xoolo kala duwan halkaas ay daaqayeen waxaana darkaysay madaarkaasi oo goobtaasi aanay ku sugnayn shaqaale gaadiid iyo wasaaradda duulista awadda oo iyadu ka howlgasha madaarkaasi waxaana aad arkaysay seerayaasha madaarka oo inta badan dadweynaha gobolku
أي سحول يوجس ودوان يان هيداها كل دوان يضلك أيان أنت بدن حفيسي وأوين كل هين قبل كأودل يدو وزارة كوبن أي كل يين وكليا إن الشقارة ربدن يا جوبا أي كل شقية عن بايك أو جوه القران وحنا مجرد دبورة ما حرنت قبل كأودل وقش شقية أنت بدن وزارة ده كل وصدن كأي كشقية سماري لان isu duwayaal kooban oo iyagu matala magaca hay'adasi ka jirta gobolka taasina waxa ay keentay in kor u sii qaado cabashada dadka gobolka ku dhaqan waxa isla leeyahay in hore oo badan wax hore oo ka qabsooyay ma jiraan hadda wasaaradda ay wasaaradda ay wasaaradda qorsheynta kala weydisatay dispaydisato oo qurux badan yahay runtii waa meelahan ku shiro anagu markaan u baahno shirarka iyo kulamada caadiga ee dawliga aanu qabsanayn waxa kamida xeer ilaaliya ee dhismayaashi soo dhaw waa qurux badan yahay runtii waa loo dhisay ee waxaanu dadajisanayna waan ku ugu baaqa wasaarada badan oo aan runtii wali heykalkii dawladeed ee wasaaradu ay meeshii ay ugu shaqeyn lahayd ee adeegii bulshadu ay ka heli lahayd wasaarada badan oo aan dhisin baa jira wasaarada kare ku jira baa jira oo wasaarada maaliyadu kala ka mid ah ee wasaarada kare kale waa jira wasaarada xanaanada xoolo waan sameynaynaa baa up to now ee سندية بربي مرأي سمارنتي كغدا واقع وزارة بيرو واللمي وزارة بدن بان او حسابينية وزارة عدالة دا كاميدا وزارة بدن بان او حسابينية انا انا كهنا قادين ارمهي اولو بانا وعبشوي كو حيابا كاميدا كاميدا كتري لكن مركي قاب بسميت كا لو ايغو يخرو مركا قبل الا مددي لقيمة ايو ادي ادبا وحبادن لوغا قبطي الرماق اركود ما دام شقابور بدن اي كير لا يان بني يردو هيا داها دالكا كاو القلبو دهان با وحانو مقالد دبورة ما اي كراسي من تاي لباتا دا سي بنا عاو القلعان تا اي وزارة داها الدولة دا قدهان با قوبلا دا كلاه دالكا بل سبنا عا شقابور كا اي امو قطا ان اي تاي قوبتي اقوان تا تاسين اي لباتو حوغا اي كوا اي سودات كا قوبل كاسي كو داقن وحاو سي حسوس مدن علاي سي مدد يا انو كوچر ني دوبيس تا برنامج كان يا انو قوها يان لاماها كلا دوان يا مانكا سوماري لان حد يا ييهين بوليس ار ار يو سيردون دن بي باريستا يا قيباها كلا اي لحر دبا وحانا مرار كلا دوان لوغا ياري ورفيديا ندهون كيبل تي في سلديكا بوليس كي مغالا دبورو مي يدو اي بوليس كي يان لاماها امان كوا يعبسي بدن كي قبين وحياواها كدلان كلا برنامج كاني sida ay noo sheegeen marar kala duwan ugu dambeyntiina laamaha amaanku waxa ay naga soo sagootiyeen buurta laga soo baxo magaalada Boorame ee laga arko loo yaqaan daaqada taasi oo saraakiisha booliisku ay nooga dabay imaadeen anagu ku guda jirnaa howlgalka iyaga shaqo